No, no, daha no nadafa. No, no, daha no nadafa. Wayah usup. Hassan Frimbi. Satu. Wayah usup. Satu. Nawat ya nolol. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ani gawal lagi nabash ke bishra oleh leh lusuh dalam YouTube channel kita. Mantap. Hadiyaro ah ina bihiyo reaction reaction kana kulli waxa ka bixinay ogtiina wax magaalada ama suuqa saaran heesta ay soo saareen waayaha cusub waayaha cusub horto inkastoo awal baheesa wanaagsan ay soo saareen laakiin markaan dawladdeena ay u soo dhigteen wax dawlad u soo dhigteen anigana waxaan diyaar u nahay inaan yaani karbaashno sida ay moojiyeen bulshooyinka Soomaalida waxay noqotay heestii ugu disliked badnayd ee Soomaali soo martay ebid taariikhdaas ay gashay inkastoo ay qariyeen disliked iyo liked hadda laakiin aan sa daawano videoga horta iyo laba erey ayaa ka dhigi doona maanta jafo jafo diyaar u ah jafo No, no, daha no, no, what is no? No, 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 no. No, no, ayay ku bilaabay no na daha. Ha no dahna waa mid ugu horeysa dawladda ugu horeysa ee wanaagsan aan aragnaba intaan soo jeednayba. Soddonkii sano u dambeysay waa dawladdii ugu horeysa aan aragnaba oo Soomaali u dhalata. Taasna no ma ku bilaawna. What is this? No, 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 no. And now the video. Kulaha naqoodayaashi yaani something naqoodayaashi yaani naqoodo kulli horta waxa laga waday ma ku doonto wada yaani dadkan hoggaaminaya kuwi macnaha u haysta dad wanaagsan kulli waxay taagan yihiin buu in la qalbmi doontaan doonta ay idin wadaan ayaga dadka madaxda inaa doonta ay idin wadaan dhulka galeysiinay taagan yihiin what is that this song No, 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 no. Do me a favor, please. Get out of here. In la nara moye kulaha bal waxay ku soo heesayaan baldaaw wili bay u soo heesayaan wadankoodii dawladoodii ugu horeysay ee wanaagsan nabad iyo nolol la helaba wa dawladda kaliya intaan arkaynay wax weyn qabatay inkastoo dawladii ka horeeyay ay wax soo qabteen ayaga laakiin waa ayagana wax weyn ay sameeyeen ay dhammaystir weyn ay sameeyeen laakiin inkastoo horta Soomaaliya horta waxaa jirtaba haddaad dhahdo Soomaaliya u talina wax badan dhaleel badan uu ku sugeysaa koos dadka horta dadka maadaama ay wax badan burbursanayeen waxaa ka dhumaysa kalsoonidii kalsoonida hadday dhuntana qof walba haddii wax yar un qalad lagu arko looma sabraayo isla markiiba dhaliila laga horkeena maan la weyna video aad daawanay midaa frim biska soo qaatay farraq farraq What is that? عيد باب لو صورنا في فريبيا وتمحوها حلي باقرو No, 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 no حلي باق نانو وين وحلو قليها ماشي لكيني او وحصوب بارتي انو امتو قامية لو قربي وفريم بسوقاتي فيق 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 just yani hadii xitaa fikir asiga ay ka imaaday ahaan lahayd xitaa frame bigas way fiicnaan lahayd kaas wuxuu ka keenay kaliya
dad un baa wato oo yaani wax oo kharashaad yar ku soo qaatay kadib sidii uu fiiq soo bilaabay. Horta by the way ana horta inaan ku sii dheeraado maraba heestan kulay marabin inaan reaction ka soo bixiyo balse waxa jira bilaawgeeda iyo qaabka maadaama oo bulshada ay ka hadleen ayaan noo u soo qaatay ama inaan ka hadlo aan u jeclaystay. Horta ana horta waxa jecelnahay intaas oo dowlad ayaan jecelnahay umada Soomaaliyeedna kulay waa tay muujiyeen inay jecel yihiin ay u ooman yihiin dowlad. Sidaad aragteen videogan wuxuu ku jiray adii dhowr saacadood ayuu ku jiray oo waxaa la saaray ku dhowaad 7,648,000 inkastoo hadda ay qariyaan waxaa la saaray dislike aad u badan waxay taasi ku muujinaysaa inay dadka ay ka daaleen saan dowladda saanaysaan way ka daaleen waayo dadka Muqdisho hadda anaa jeclaystay waxyaabaha iyo horumarka ka socda walaal ana horta intaan soo aqliyeystay amba markaan anoo yara liiga soo wadaxba kala garnaynin haddu xeega haysay haddii oo koronaha uu dhamaado fasax amba helaba meeshii ugu horeysa aaday waa Muqdisho. Marka dee meeshii aan ku haminaynay rajadii noo muuqatay bilaabeen kuwan inay caaytin iyo hees usoo qaada heestana keliya horta hees maba habatan yacnii waxaa loogu talgalay ayagana kuley maybe mucaaradkun baa wax siiyey dadkaana dhahay dowladda soo caaya. Marka kuley anagana nama qabata in dowladdeeni la caayo ana horta weligii horta ma jecli siyaasadii inaan ka hadlo kosof sababta aan ugu hadlayn waxay tahay Soomaali waa meeshi marba maalinba meel ay u jeedaan. Waxaa xusuustaay markii oo la dooranayay farmaajo dad badan oo xataa waxay sameynayeen xaflado waa farmaajo la doortay doorto KFC balaayo waxay sameeyeen maalmo kadibna waxay bilaabeen dowladdan waa fashilintay oo ku fashilin isla markii wixii ayagoona arkin xitaa yacni waanay maqleen bay isla markii ay u give up gareen. Marka la maraba horta anaga soo kabshisadeena aad ayay u adag tahay wayna fog tahay rajadeena. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markaas xilka saaran whoever he is qof walbu ahaada inaad that time aad taageertida kaaga wanaagsan. Ana horta gurigii qofa mucaarada ma jirto madaxweynaha kii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuudna anoo taageersan unbaa hadduu soo laabto waa jeclaan lahaa kosof hadduu qofkan 4 sano ku maamulo 4 sano kan loogu daro waxbeen ayuu sii qaban karaa laakiin kii kasta hadduu 4 sano keliya ku maamulo ama 5 sano oo aad iska dirtid haddana kuwa kale cusub imaanayaan ayagan intay wax qabanayaan ba dhaliisha ku socota already waaba meel walba laga juqeynaya qof la juqeynayana kolay waqtigiiba meesha ugu dhamaada ma ogo 5 sano la sheegayna hadda waxba ma ahanba. Marka waxaa leeyahay aan kusoo gabagabeynaa videogan kolay jafooy waxba uguma telgelin just inaan ka hadlun baa rabi xoogaas jarta iyo dadka waxay ka dhahayaan dadkaana horto qalad ma lahan fanaankana hadda maalinta meesha oo bariis loogu sheego unbuu ka hadlaa dadkan waxaa laga yaabaa in hadda ay wax ka fiiriyeen ama wax oo nacfi ugu jiro ama qutuliyoon then that time ay heestan usoo sameeyeen balse muhiimadda waxaa wanaagsan qof walba muwaadin adiga ahaan inaad aaminsanaato dowladda oo oomanahay anaga waxaa rabnaay Muqdisho ama waddanka inaan baabuuro Ferrari ku wadana sida dhalinyarada kala goonida ah. Marka taasna waxaan ku gaari karnaa in nabad la helo nabadda keliya had soo iftiintayna waa taas. Marka waxaan leeyahay aan nabadda ka shaqeyno that's why aan u leeyahay marwal peace and love nabadda wax ka wanaagsan ma jirto nabadda wax ka wanaagsan inaysan jirin xogaanaysaa markaad qurbo ku dhalato ood kusoo korto ood muddo kusoo joogtid aadna ku nooshahay ayaad ogaanaysaa kosof waddan dhan aa jira arkaysaa iska daa waddanka dadku dhashiyo dad kale oo ka badan waddamo kale ka yimaado millions ayaa intay u soo haajiraan ayaa nabadooda la sii sugaya laguma sugaayo xoog iyo qaylo iyo maaha cid dhaliilaysa malaha laakiin nidaami kala dambeyn qof walba wuxuu ka tariyay maslaxadiisa adduunka daa joogto horta way koobanta intaad joogto waxaa wanaagsan inaad noloshaadii wax wanaagsan ka shaqaysid laakiin haddii lagu arko anaga Soomaali haddaan nahay meel walba joog saar isku maxaarana hadda Jabuuti waxa ka socda fiir dowlad waa lagu leeyahay laakiin waxa ka socda bal ka wara iig Soomaali qof ku jira basaan xaaladdan way haysataa kuwa Kenya haddaad aragto waa is haystaa Soomaali haddaad aragto waa is haystaa waa kas qof la ogol yahay oo madaxdooda Soomaali hadii tahay la taageersan ma jirta. Marka marabin inaan siyaasadda ka hadlo laakiin xoogaha maanta waxaan jeclaystay inoo yara baraarujin dadka arrintu sheegay muhiimadda runta kugu sheegay maahan ee meesha maahan mar walba waxaa wanaagsan qofkuba at that time maamulku ku haa inaad taageertid
سوء السجن الرجوع هلا قالت كيس والله ليلي كلا قف قالت بنهاد نقول قال دما لكن يسنكا هان إن دت كاسي أت ماشي كريت أمو ليلي أدوين يسنكا نقول أغلق عن استعمال قوة حالي يري ولي جاه كصحن هذا اللي هي بيس النف نبدأك شقينا سعر برر ام بهم بنا قال شيء سعرير عندما نغربي سنجن عب سبب لا نور سيدي صدر صن الدولة لحقنا بادي قبل استي ارحم الله قبل استي بيف ملاه قبل استي قرم ملاه قبل استي قلبي ملاه قبل استي